aan ku bilownay xubno ka tirsan golaha xukuumadda dawladda Puntland iyo madaxda dhaqanka ayaa garow ka qayb galay munaasabad lagu dhaarinayo 27 xubnood ay ka kooban yihiin golaha deegaanka degmada garow ee kuwaasi oo maalmada barita dooranaya gudoomiyaha degmada garow ee caasimadda dawladda Puntland doorashada oo bari dhacaysa ayaa waxa ku loolami doona axmed bare iyo axmed abshir oo labada musharax ee u tartamaya ku guuleysiga gudoomiyaha golaha deegaanka degmada garow ee warbixinta warkan waxay noo diyaariyay wariyaheena maxamed bila gele waxaan ku dhaaranayaa magaca ilaahay in aan ku dhaqmo diinta islaamka dastuurka dalka iyo qawaaniintiisa dhowro xaflad kooban hoggaankii hore ee talaadada ka dhacday xarunta wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda hoose ee magaalada Garoow ayuu garsoore ka tirsan maxkamadda degmada Garoow ku dhaariyay golaha deegaanka degmada kuwaasi hoodan 27 xubnood xafladda oo ay ka soo qayb galeen wasiirka ka tirsan xukuumadda sida wasiirka arrimaha gudaha wasiirka amniga wasiirka xogeenka arrimaha haweenka xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Puntland iyo xubno kale ayuu gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdullaahi Farawayne ka sheegay xilliga iyo halka lagu qabanayo doorashada gudoomiyaha cusub iyo ku xigeenkiisa ee yeelanaysa magaalada Garoow Bismillaahir Rahmaanir Rahiim laati waan dhamaatay haddii Alla idmo doorashada gudoomiyaha degmada ahna duqa caasimada iyo ku-xigeenkiisu waxay dhacaysaa bari subax 2 saac iyo BDRC haddii Alla idmo intaasaan waxaanta Soomaa waqtigan yaa lumin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhaarinta xubnahan cusub ee golaha deegaanka degmada Garoow ayaa ka dambeysay kadib markii 5-tii bishii Abriil ee sanadkan madaxweynaha dowladda Puntland mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo kala diray golaha deegaanka degmada waxaana shacabka magaalada ay ka rajaynayaan xubnaha cusub inay dardar galiyaan shaqooyin badan oo kor loogu qaadayo arrimaha amniga magaalada bilicda iyo sidoo kale nadaafada Maxamed Bilal Gelle warbaahinta dowladda Garoow